شركات دا وداغ انشورنس يو شركات انتا بادان كشاقيسا عرمها عاميس كا عمبا هانتي وداغا ايا مقالة دا برعو اي حارنتا قبل كا تقرأ ايركا دا فورتاي برنامج كا عاميس كا قيبتي ساعافيمات كا غار احان نادهي دا داريالي يتاكولو واه برنامجيو اي بيحسو شركات دا وداغ انشورنسي تاسي او وحوين كبدالي دونتا باهي عافيمات ee dadka inta badan ay kaga bixi jirtay dhaqaalaha aadka u badani isla markaana ay iminka dadku bixin doonaan qadar kooban oo lacag ah sanadka oo dhan kaasi oo ka dabooli doona baahiyaha caafimaad ee u baahdo qofka ku jira caymiska caafimaad ee shirkadda wadaag insurance munaasabadan ballaadhan oo lagu daafuray barnaamijka caymiska ee shirkadda wadaaga ayaa lagu qabtay hoteelka Daalo ee magaalada Burco waxana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco xildhibaano Salaadin Uqaal ganacsato gudoomiyasha jaamacadaha gobolka Togdheer qaar ka mid ah aqoonyahanno mudan kale iyo waliba midowga daladaha weenka ee danwada qaran waxana sharaxaad ka bixiyay adeegyadan la dafuray gudoomiyaha guud ee shirkadda wadaag Cabdikariin Maxamed Axmed maamulaha guud ee shirkadda wadaag insurance Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxir maareeyaha guud ee wadaag investment Suleyman Umar Cige waxana ay si qoto dheer uga warbixiyeen adeegyadan caafimaad ee ay maanta ku dafureen magaalada Burco waxa dhankooda iyaguna hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii mudantii kala duwaneed ee ka soo qayb galay munaasabada lagu dafurayay barnaamijyada caymiska ee taakule iyo daryeele muxuu yahay caymis hadaba sheekada inta aanu uga soconno iyo biyadhaceedu maxaynu maanta isugu nimi maxaanu fariig idii sidnaa muxuu saameyn ku leeyahay nolosheenna muxuu qofku ka faa'iidaya maxaa laga rabaa qofka insuuranka qaadanaya waa imisa nooc maxaan anigu ka helayaa haddaan xanuunsanba waayo sidee noqonaysaa lacagtaydii meel waxaa soo dhan jawaabaheedu waa diyaar dadka wax akhriya waxay heli karaan kutub dhan oo majaamic alfiqhi alislaamiya ay qoreen oo annaguna aanu hayno inaan la sheer garayn karno sinadkan ay ka helayaan insuuranskan macnihiisu haddaan soomaali sahlan ku sheego waa qaaraan wadaag simbol waaba intaa waa qaaraan wadaag ka ballaaran kii haybta iyo jilibka yar ee isku qoysku isku abtirka ah ay wada lahaayeen laakiin waxaanu wadnaa intan Somaliland inaad magaalada tagtaba dhakhtarka wadaag ay ku qoran tahay aad geli kartood magacaaga intaad u sheegto aad halkaa ku bayri karto faa'iidooyinkiisu waxaa ka mid ah caymiska aynu qaadanay waxaa qalbiga iyo caloosha u sii deysaan inuu yahay wax sharcigeenna waafaqsan iyada oo haddii la yiraahdo munaasabadan waxa ay faahfaahin idin ka siin doonaan mas-uuliyiinta kale ee hawshan gacanta ku haysa khaasatan qaybtan insuuranka ee ah qayb ka siimida ee ah qaybta caafimaadka oo aynu maanta daahfurayno marka aad iyo aad baan soo dhaweynayaa wadaag group waa saddex shirkadood oo isdhalay shirkadda wadaag investment iyo shirkadda wadaag insurance iyo shirkadda wadaag microfinance insuran ahaan oo ah shirkadda maanta halkan inoo daahfurayso mashruuca waxay bixisaa adeegyo kala duwan oo ka mid yahay caymiska caafimaadka caymiska gawaadhida caymiska dhismayaasha iyo dabka caymiska badeecada badda gooshaysa caymiska safarka iyo caymiska goobaha shaqada adeegan maanta aanu daahfurayna waxa uu ku wajahan yahay nucda dadka mass marketka reer Somaliland ayuu ku wajahan yahay oo boqolkiiba 70-na laba nuu kala bixinay labadaas product midna daryeela la yidhaah midna waxa la yidhaah taakulo shirkadda wadaag waxay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira ee sharciga ah ee aanu liisanka siinay ee aanu idinka hobno hay-adda caymiska qaranku waxay mas-uul ka tahay inay idin ilaaliso adeega ay idin qabanayso shirkadaha ay wadaag ka mid tahay oo annaga ka mas-uuliyadda idin fuliweydo waana mid idin fulin doonta shirkii barigii dhoweed lagu qabtay dhaqaalaha adduunka hargeysa qodobadii la isla qaatay waxaa ka mid ahaa in barnaamijka la sameeyo wadaag waxay noqotay shirkaddii ugu horreysay ku dhiirratay inay barnaamijka ka bareen
maanta maalin ay naga baahi badanahay ma jirto caafimaadka iyo daryeelkiisa bal ka soo qaada maanta xaalad caafimaad haddii qoys ku timaado intii halka fadhida waxa ugu horeeya waxa weeyaan dhaqtar inaad aragto lacagta ay kugu qaadanayso ma sahlana waa lacag inta leeg weeyaan laakiin markaad caymiska maanta aad gashay wadaag uu keenay waxa kaaga filan kaarka aad sidata caymiska oo kaliya haddii aad nahay baxda caafimaadka bulshadeena Soomaaliyeed waxyaabaha ugu badan dhibaatooyinka ugu badan haysta waxa kamid ah in kharashaadka ka baxa caafimaadka waxaan ognahay wax insurance ama caymis samaynayeen adduunka wadan insurance ama caymis lahayn ama qof ku jiray ma jiro qof adduunka iska bixin karaya kharashaadka caafimaadkuna uu yaryahay caymisku wuxuu aad dadka uga caawinayaa qofku inuu istaweeyo anytime xaaladiisa la socdo fikradan waa fikrad aad u fiican waana dadka aad u caawinaysa marka laga hadlayo shirkadda wadaag waxaan u maleynayaa meelaha ugu horeeyay ee laga aasaasay waxa ka mid ah gobolka Togdheer iyo xabsiisa laga furay farxad baan inoo tahay in xubno ugu muhiimsan gobolka ay maantana hormuud ka yihiin horena waan garab taagnay imikana waxaan diyaar u nahay annaga iyo nafaca iyo qoysaskayga inaan galno soo dhawaad aan leenahay bulshada reer Burco iyo ciid walba waxaan leenahay hal maal gasho oo hal galo waliba dadka gacanta wax ku haya ee ganacsatada waxaan jeclaan lahayn bar dadka agoomaha kaaga dhow iyo qaraabada iyo qoysaska xigtada ee nafaqadoodu saaran tahay inay geliyaan insurance-kaas diyaar baan ahay inaan horta kugu horeeyo deewankii waa la qaatay mala tuuga banaane tuuga diyaar baan ahay intan la iga horeeyo way waxaan ka baqayaasanaa ka dambeeyay inta ka badato igaga badato mid kalena waa ma ka fahmo ama waxaagii obaal ugu qabanaya haddii ay caafimaad ku siiyana waanu ku meel gelinayna faa'iido helisa soo labada maayo la sheegay weyn farxadeed oo aynu ku dafurayno mid ka mid ah wixyaalaha ay ugu muhiimsan ee bulshada iyo mujtamaaca isku kaashanayaan waan bogaadinayna marka koowaad shirkadda wadaag qaybteeda insurance-ga oo filayo in wadaag ay qayb badan tahay halka lagu sharaxay qayb meel gelin ah iyaduna ay jirto aad iyo aad baan bogaadinaynaa oo leenahay waxa keenteen adeeg runtii loo baahnaa oo bulshadeena iyo mujtamaaceena ay u baahnaayeen laakiin waxa weeye inaynu inagu u baahanahay oo aan iyagu inoo baahnayn xal idhaahda talada ku nool iyadu kuma nool tan maanta inaga u baahan baahi weyna waynu u qabnaa waxa ugu badan ee Soomaaliland maanta aafada ku noqdayna waa xaaladda caafimaad saa hore laynoogu sheegay tan maanta la doonayo wax laynagala qabtaana waa iyada meelaha qaar baad arkaysaa kaarkii lagu galay in $100 iyo $100 sii socdo in lagu shaybaaday iska daayo in shaqo kale lagu qabtay iska daaye $100 uu sii socdo qofkii maanta waxaa la doonayaa inuu isku daweeyo wax $6 ka yar amba $5 maalintii inuu isku daweeyo marka horena kaarkaagu wuxuu ku baxayay haddaad cisbitaalada qaar gasho intaan inoo sheegay kii gaadiidkuna waa la soo qaaday waa ku jiraa annaga iyo caafimaadkuna had iyo jeer ma kala fogaano oo dhaawaca iyo meydka iyo waxba waxaanu nidhaahnaa caafimaadka ayaan kula cararaa oo xaggaana annaga iyo caafimaadku waa iskaga xidhanna runtii waxaan si aada u taageerayaa anigu caymiska gaadiidka isaga khasab baynu ka dhigaynaaba laakiin waxaad caymiska ku galayso iyo dhibaatada lagula qaybsanayo lagaa duu qaadaya lagaa bixinaya wixii soo dhow maahay waxa badan tan lagula bixinaya lagaa duu qaadaya aad u badan arinta iyada khayr Allah siiyo wadaag xaggooday kaga hawlanaayeen inay caymisyo kala duwan oo bulshada wax tara soo saaraan oo ka mid yahay caymiska caafimaadku waxa maanta farxad ii ah adeegga taakulo iyo daryeele in ay la diyaariyay oo ay miiska saaran yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee bini'aadamku qabto waxa ka mid ah horumarka lagu gaaro Soomaaliduna ay mahmaha badan ka sameeyso waxa weeyaan iskaashiga iyadoo gacmooda jirbi wax ku gooyaan maxuu ahaay mid ka mid ah ay tahay mahmahaayna aynu aadka u isticmaalo wadaag waan soo dhaweynaynaa yaalla inooga horeyn reer Burco wadaag yaalla inooga horeyn insurance-kaas yalla inaga horeyn wax badan baynu iska qabsanay inaga ka badan dadka kale 1 million baa gobolkeena ku nool haddii aan maqano wadanka degmada ugu caafimaadka badan leh
runtii soo dhaweynaya xanuunadaas oo kale xitaa waxa lagu ogaan karaa marka insurance la helo oo boqol qof timaado isku xanuun laga helo dawladda address garanayo xanuunkaas waxa loo leeyahay xanuunkaas magaalada ku badane waxa laga qabto taana faa'iidadaas ay ku leeyihiin annaga tig baan nagu haysta dhibaato weyn doonaa gobolkan tog dheer qurco dhibaatada ugu badan ay dadka ku haysaana waxa weeye waa shilal baa ka dhaca iyagaas ku dhaca dad baa ka dhaca waaba iska furantay baasha wada aragtay niman dhalinyaraa baa wada marka kuwaana insuuranska la geliyo aad iyo aad baan soo dhaweyna diyaar noonahay kolley hawshan wadaag ee inoo daahfurtay maanta adeeg aada u qiimo badan in badan laga soo shaqaynayay xaq sharci iyo xaq nidaam iyo xaq baahiyeed iyo xaq waxtar waxay tarayso intaba baaran deg badan iyo research badan baa lagu soo sameeyey kulli aniga saleybaan baa shalay yimiyo markii uu xafiiska igu yimi baan xafiiska ku qaatay inaan noqdo qofka koowaad kulli maanta ta sultaan baa iga boobay qofkii koowaad qaatay marka waxaan noqonayaa qofka faamili ahaan iyo shaqsi ahaanba ku xiga maantaana in anigu gelaya haddii ilaahay ka dhigo marka hore shirkadda wadaag waxaan ugu hambalyeynayaa inay burco ku daahfurtay burco waa dad goba waayo dadka qaar baan laga furfuray badda caafimaadkaaga waxgashee laakiin dadka reer burco waa dad goba cabdirashiid iyo suleymaanna farxad bay halka kala tegi doonaan insha allah waxay noqon doontaa fursaddii ugu weyneed ee shirkadda wadaag gashay waxaan ku kalsoonahay dadka gobolka tog dheer inay yihiin dad baxaliina inay yihiin dad wanaagga jecel boqolkiiba boqol taa markaa waxaan leeyahay maanta ka warwarina qolada wadaag inaad fursadda aad keenteen idinkoo dhiirigelina oo niyad wanaagsan baa halka ka baxaysa insha allahu ayaan leh cabdulaahi c b a t v magaalada burco masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho.